maahantii shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo ku aadinayd ciyaartoydii KJS ka timid sida loola dhaqmay horta waan cambaareynaynaa waa arin aad u xun waa arin aan wanaagsanayn taas oo runtii arin aad iyo aad leen ku xumaadahay tii arin haana naga tiinahay tii markaa sidii oo dhanba cudurdaar ma leh arin taas dhidi ma yeen dhidina balihiini laakiin se hay'adoogii ka shaqo lahaa ayaa kulli kulli xisaabtama doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa si adag uga hadlay dhibaatooyinkii dhawaan ka soo gaartay ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed kadib ciyaartii dhaxmartay iyaga iyo maamul goboleedka Galmudug jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in arintaasi ay tahay arin aad looga xumaado runtii Shabelle TV ee deegaan mahadsantiin waraysigan ama kelmadan kooban oo asin runtii ogaaday tan ee deegaan mahadsantiin marka koowaad aanu magacay Xasan Eedan Xasan gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ka mid ah wadanka Koonfur Afrika may inta ku cambaaray faday runtii qallaasihii ama kale aan ahayn rabshadii leenjeysidii kooxdii Koonfur Galbeed matalaasi magaalada Muqdisho taas oo runtii arin aad iyo aad leen ku xumaadahay tii arin haana naga tiinahay tii markaa sidii oo dhanba cudurdaar ma leh arin taas dhidi ma yeen dhidina balihiini laakiin se hay'adoogii ka shaqo lahaa ayaa kulli kulli xisaabtama doona xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed kuma tilaaw golaha shacabka kulli ku hadaleen ilaahay khayr siiyo aan oo marka gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed South Africa ahaa may in sheegay inni oo runtii arintaas way cambaarayaanu waana cambaarayaanu iko jarna cambaarayaanu may kale haadho hayaan oo taageersanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiraxiis Maxamed Lafta Gareen go'aanka isu dhaadii oo ku saabsanay inni ciyaartoydaas amnisho leen qabsadii oo waan wadankaas si roo korno la kunagi ee deegaanka mahadsinye maamulka Koonfur Galbeed arintaas way aad iyo aad aan ka taageeraan هذه دعمة سنتين وبالله توفيق. أنا ما قاعد أقول هاي عبد الرحمن بشار آدم إن وحنا هاي أفاين كجريدة كجريدة ريد ديجلي مرفلة سود ويست ستيت الدل كان كوفر أفريكا. إن رونا هانتي شقاقة دي إن كده عضي إن مجال هذا مقدس شو كو أدينات عيارتوي دي كي جي إس كتيميت سيدا لولا رقم هاي هرتوان عبارين إن وارين آد وحن وارين هون أكسنين إن مامولكا إن كجرا إن مجال هذا مقدس شان واحد مدائن وكجاوي أرميه مركز سيد رادد جو أنكو قادم دحين عبد العزيز لفت كرين وقطع جرسنا هاي هدي أن هاي جالية دي كي جي إس مدح دي دي دل كان كوفر أفريكا إن وقطع جرسنا هاي جو أنكا سبحان الله إن مدن مدح بين آد بدمها سنت هاي إن وحن عصنا إن هدي عيار العيار يو إن مجال هذا بيدا بل سوقي ما دو بالله توفيق إن لها معنا جو أنكي سنك تين إيد إيدا سنك تاجر سنة مركم إيش إن لها معنا إن شاء الله معنا قول يقوم نما إن سيدي هذا معنا دباتنا معنا مجلة لنا أموري ولول بسنك إن إيد إيدا نكونا ملول من رونا أمباريانا مركم إيش إن لها معنا ما ملك كي جي إس معنا إيش إن لها إن ولول بسنك إن إيد إيدا نكونا ملول من رونا معنا dalki dibid meel roona ambaaray hayna gaar ahaan wadanka South Africa marka meeshan lahaa macnaha guul waan gaasan lahaa insha Allah kulli tuba macnaha fiil meel aray macnaha filanka ka tusay ma fiiriga malku ugna marka meeshan lahaa macnaha insha Allah macnaha hormar waan gaasan lahaa iska talada hadii kadib macnaha sanad walba ku feelay macnaha in god koolay si uu qaniina macnaha magalina sidisba alaan alma ka feelay may ka feelay in macnaha فعل موجي هران دريرا معنا مرك ما يشن لها معنا بغولي تمي فرد سينك سلام عبد الرشيد حسين كراش راديو هيا تي في كشبين مقالة جوهانسبرغ